magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbado se waxay ka mid tahay magaalooyinka caanka ah ee ku yaala dalka Soomaaliya. Kismaayo waa caasimadda saddexaad ee dalka Soomaaliya, waxaana magaalo madaxda gobolka Jubbado hoose oo ay hoos yimaadaan ilaa afar degmo oo ka tirsan gobolka Jubbado hoose, waxaana ay magaaladani ku taallaa cirifka koonfureed ee Soomaaliya. Waa magaalo ganacsi dhinacna ku hayso badweynta Hindiya, isla markaasina xuduud la leh dalka Kenya, waxaana ay caan ku tahay dhaqashada xoolaha nool sida beeraha, dhul daaqsimeed, kalluumaysiga. Waxaana sidoo kale lagu xasuustaa in uu maro webiga Jubba oo soo mara deegaano iyo degmooyin ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale magaaladani lagu xasuusto in ay ku yaali jireen qaar ka mid ah warshadaha wax soo saarka dalka. Haddaba si aan xog dheeraad ah ugu helno waxa ay Kismaayo caan ku tahay, ayaa waraysi kala yeelanay qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland, waxaana ay sheegeen: Kismaayo, haddaan kaaga warramo, waxa ay tahay Kismaayo horta waa magaalo madaxdii saddexaad ee dalka Soomaaliya, waxayna ku taallaa koonfurta Soomaaliya, waxayna la xiriirtaa oo ay xuduud la leedahay wadanka Kenya ayay la leedahay xuduud, isla markaana waxa weeye waa magaalo madaxdii saddexaad ee dalka Soomaaliya. Marka haddii laga warramo, waxa ay tahay waa magaalada ayna magaalooyinka kale la mid ahayn ee iyadu waxa u gaar ah, waa magaalo baddii iyo beertii iyo mataqaanaa xoolihii intaba ay isa saaran yihiin, oo xoolihiina ku dhaqmahayaan, oo beertiina ku taal, oo baddiina maaragtay ay saaran tahay. Waa magaalo dekad weyn leh. Soomaaliya weeye waa magaalo khayraad leh oo leh xeebihii baddii leh, beerihii leh, xoolo dhaqatadii meesha xoolo ugaali leh. Waa magaalo soo koobayso saddexdaas dhaqaale oo baddi ah iyo xoolihii iyo beerihii wabiyadii ah dhammaan soo koobaysa waaye. Maalo qadiim waaye, aad iyo aad taariikh dheer u leh, hadda ta hore soo koobi kara maaha. Dekaddan arkayso heer bay soo martay iyadoo alwaax kaliya jiri jirtay waagii tii anigu maamuli jiray. Kadib kacaankii waxaa taasaa dhisay, taasoo maraakiibta kusoo xirato, toos ugu soo xirato, oo maaragtay mooska laga dhufin jiray, mooska iyo dhuxusha iyo xoolaha dhufin jiray, dhuxusha iyo mooska iyo waxaa dhufin jiray xoolaha nool baa dhufin jiray, waxaana loo keen jiray bacaa loo keen jirtay. Waxaa kaloo jira webiga Jubba mara oo beerihii ay ku tiirsan yihiin, oo beeraba muuska halkaas laga soo qaadi jiray. Taariikh ahaan magaaladu waxay leedahay dekad caalami ah, waxay leedahay garoon caalami ah, waxay leedahay xoolo saddexda meesiba ah oo ah geela iyo lo'da iyo adhigaba intaba way ku dhaqmaan. Run ahaantii taariikhdii hore dhulkan wuxuu u badnaan jiray lo'da, hase ahaatee hadda geela iyo lo'da waxaa u sii badan, hadda geelaba ugu sii badanba. Magaalada airportkeeda iyo inta ka sokeysa iyo dhulkan agagaarka magaalada waxaa daaqa geela hadda, oo waad aragteen caanihiisi iyo hilibkiisaba waa la keenaa. Marka magaalada taariikhdeeda qadiimiga ah waa sidaa. Waxay kaloo lahaan jirtay warshado caalami ah, kuwa harkaha sameeya, kuwa hilibka sameeya, kuwa galleyda sameeya iyo kuwa kalluunka. Waxay leedahay taariikh dheer oo magaaladana waa dhul ganacsi oo ku fiican ganacsiga noocyadiisa kala bedelan, hadday tahay waxa dabiiciga dhulka ka soo baxa, hadday tahay xoolaha, iyo hadday tahay waxa caalamiga ee badaha ka soo dega intaba. Maxamed Geela Xasan, TV-ga Caalami Star, magaalada Kismaayo.